بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوودي الملب دونك كنت جوجتان وانا داوونيسان با كوسو لوادا تي في عالمي سومالي كيبل وبرنامج كني دلي صد على بقلب والبو جبعا خليدان وكلا انه هو ان سومري جيرني برنامج كانو سدا اد كو تقانان با برنامج لو بورني لو لو دير قلني اني دقو دنتودا غرتان او دلكودا دستان او اساغود راعان هيغسدان هملودا ayaan galab walba waxaanu ku soo casuunaa qof aan islaaynahay alle ilaahay uu ka baxay shuruudii ka soo baxay shuruudii barnaamijki ahayd war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya aan aadan ugu faraxsanahay galabta inuu barnaamijka nagala qayb qaadanayo oo noor fadhiyo nimaan ku tilmaami karo alle ilaahay shuruudii ka soo baxay waa axmed cali galool aan axmed cali galool waa madaxda sare ee shirkadda bruge oo waliba u xil saaran ee qaybta xiriirka caalamiga aan axmed soo dhaw أمازنت أسولو هلا يعزز. ودن كيف أذكرت من نور باكام وفرت لنا كسولو سومالي كيبل كسولو. وح بدن بعد رنتي قوتين نور بدن بعد دستين هلا بدن بعد قوتين وجود بدونا مقالة ضمن ضد كوي أرك دونا لكن أنت أنا وجود بين قرب شوك بده هنجرت. ها نلل دقن أو قبو أو سكح سلون أو آدم. قرحي عاو انت مساج كسب حس جورج أو سعت أما قارت الولفت هذا كول ولي يعني إنك استو قفل بتيس ومركب كشو ماشي وجوجا لودينين أنت أنا ميلا أران كروا كنا بتجلي رونين بعد جوكتي محاك وقول لي إنك كنت ليرتو قرح ذي دي تدي ودنك كشرتي بسم الله أدب ما تنتهين وأنا إدين ما حد علينا يا لندن وكسر دو هاي وحيالها يقول لي ريو حويان سؤاشات أضيء ويدسي أو بالعكس جاء روحه أمان كحقوق الدراما يا ما أمان ك أو فيسي كل كله أركه هيو وأمان وأنا واحد أعتبرنا يو لكن أنا هو أمان مورال أهان وحنو أركي أنا وضنا كي دب أقول نقضه لسه ما قبل لابو تدق أشياء وضن كونه وضن يهي وضن ك هذي دات التشدين سومالي عن رهوات كتشدين ودك كي دات كها إذاينينا أمنية يمورالك يقروح ضع وحيكون لسنت هاي مركي كوجرتو نيدة أه ذلك هذا إنا لسنتو تاس أنا نروح أنا أقعنا أمن يشرف تنقلنا وأرين في عن ودمان رجال بيت كم قصون أولين وقت أن آد الرفات سنين أمان أباهنين بين السود ويين إذن dalal badan iyo dad badan bay wadamadan reer galbeedka nooga dhow yihiin waanu mahad celinayna sababaha qaar kood in aan wadankeena ku noqonana waxa marmarka qaar kood keenay waxaan ayaga ka faa'iideysanay kadibna noo soo celiyay wadankanagii in aan ku dhirano markaanu aragnay ayagu wadankooda si ugu dhirran yihiin marka meelo badan baa wax laga bartay laakiin wax barashadu mar si fiican baa wax loo bartay mar dhig baa lagu bartay iyo adeeg iyo dhib baa loo bartay marka anaga hadda wadankan ku noqoshanadanadu وحانو قدانا نف وقطر أمني بانو كتقني أمن الآن بانو آدني لكن نيادا ندا آد واناك سنيد ووحانو جري سومالي نمو ودانا نمو برواقضا يهونوط نمادو إلا جوغا دالك نعا كلانا آدانك أو أدمغشو شانت صلاة دوت بان وحلا سيستاوي جرمب وأخلاقياتكي يردقانكي يوايوايهي ودح جوغتنا وشي مهمة ما شاء الله een waxa laga yaabaa in dad badan een jawaabtaas waxda ay taabatay een waxa laga yaabaa hadda intan barnaamijka wadno malaayiin qurba jooga adduunka joogo xooga ay ku jirtay tagtaa ma joogtaa yaa waxaad ku oran lahayd kuwaas wallahi laba arrimood in ay dadku kala doortaan baan ugu rabaa war adigu dal ma leedahay mise dal aan baata hadii aad dalka leedahay waatan hadda idin iri on lahaa ورد سوماليدو مركا الله هذا الشباب وحي كوليين دالكيني والله تشدي أنا وحانا دالكي الله ما تشانين إذن كاكا تشدي مركا أرينتا أن أنا سوماليدو أسو جيدين يا وحاويان لما إنكري كرا إني قطر جرتو لما إنكري كرا إنو ديب جيرو لكن سؤاش ميشا تعالى وحاويان أرينتا سوم إيقع علينا إيسا ودن كاكا إنان لستو هدي أي كاع علينا إيسو ودرجة داس ميشا أذيقا قادي dadka aan la hadlayno kamid ma tihid dadka aan la hadlayno waxa kamida ruuxa dareenkiisu uu siinayo 10kiisana u dambeeyay anoo ku noolaa wadamada adduunka ugu aaminsan
ogona nolol fiican markii adduunka taariikhda la darsayo ya yaan ya ya yaan ku noolaa haddana xamro waxaan ku noolaa ay dhibaato badan ka jirtay xamro magaalada dhexda ay dagaalada ka socdaan waxaan ku nooleen xamar oo subax markaan soo toosno quliyaha guriyaha naga balakoonkooda wiiftooyin laga xaqo oo ruuxa shaqaalaha uu saa uga xaqaan ku soo nooleen ee waxa soo dhan oo ku joogneyna wuxuu ahaa moral warhooy waxaad joogtaa dalkaadi baan kiniinigaas aanu liqaynay annako baasaboorro gudgudan oo European Union jeebka noogu jira dad badan oo markaa annaka nala joogay way soo qaxoon halka yimaadeen annako joogno baadana noo soo noqdeen ayagoo markii hore islaha meel fiican baad kashan laakiin way noo soo noqdeen ayagoo akhlaaqiyad badan iyo moral badan ka soo dhintay dib noogu soo noqdeen markaanu adoo ma santahay waxaan ugu gudbi doonaa wax qabadka shirkadda Bruch construction and real estate oo ah shirkad dhismo iyo wax badan wadan ka qabatay qaar kamida muqaalada ayaan arki doonaa bad walaal Soomaaliyeed waan u maleeynaa inuu yaa hadda xirxiran yahay laan ku jira halo salaam aleekum maleekum salaam ayow abaay soo dhow magacaaga meesha ka soo hadlays awoo ka xawaala waa ku salaamay salaamullah waxaan ku barnaamijka waxa waa dal dhis waa garta waxa waaye guriga haddaan dhisanin abaad maamulin waa lagu maamulaa Soomaa waa kow warun guriga haddaan xaqi karno qashin ka qaadan karno habarta dariska ay maamulayso aad iyo aad laakiin dariska islaanta igu dhagan hadday xushmad iyo wanaag inaga dhexayso gurigeyga iyo ma soo daba mari karto marka waxaa waa wax Soomaali weyn u taalo aad iyo aad madaxweyne sharaf badan ayaa yimid iyo ra'iisul wasaare iswato nimo dhalinyaro oo adduunka oo la socda xaalkiisa oo sharciga adduunka yaqaano laakiin dhibaatada jirta ugu kore waxay tahay hadda inaba ka sii dartaad u mooda dadka akhlaaqdooda maka arag amba qurbaha joogo amba dalka joogo wasaaradda markay wax ku qorayaan amba maaragtay wasaaradda hiiraan iyo caasimada ma ahna kaas laakiin Facebook iyo waxaan dadkii waxaa ka soo haracay iyo qabiil aan halkaas wax yar aan halkaas wax yar ka soo website marka kaas gudubno ee Soomaali u soo jeedo inima heesh oo qalbiga maqaysino oo sida ahaan jina 26 sano ka hor ayaa wadankeena dhis karnaa laakiin intii la kala qabqabsan yahay oo maaratay nimba bannikiis oo dhabarka u saaray igana cayn kartid adaa caay hadda waxaan arkaa shalay nimankii oo loo xiray ee nimankii wiilkii wasiirka sharafta badnaad dilay oo dad u doodayaan waxaan arkay war maxaa ninkaas loo xiray kuwii oo madaxweynaha baabuurka jirsiyey lama xirinay walaashay waa aad baa u mahadsan tahay mowduuc aan ku soo noqono dalkii waa nabad baa la yiri waa la noqonayaa dadka qaar baa waxay dhahaan xaasasku iyaga lafta odayaasha lagu ku dhagoon walaal waran ugu ma baxay meeshaydan ayuu ku jiray adigu diyaar ma tahay hadda adoo magaca dumarka Soomaaliyeed ku hadlay dalkii inaad u noqoto reer kartid maya waddanka waa waddan lama huraan maana waddanka waa waddan lama huraan waaye aad iyo aad baa mahadsantahay okay walaal aad iyo aad baa mahadsantahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa arintii gabadhu way jirtaa dad si xun wax u qora oo baraha social media-da isticmaala laakiin anagu Soomaali cable ahaan in waliba anigu shaqsi qaadid ahaan barnaamijkan soo saaraha hiiraan online wuxuu yahay websaydyada ugu qiimaha badan ugu akhlaaqda badan ugu booqashada badan oo yacnaha xuquuqda iyo systemka ilaaliya marka ma ka mas'uul manihin qof sheegtay ku tilmaamay inay wax un qoraan marka aad bay u mahadsan tahay walaashay oo ku soo noqdo annagoo eegi doona insha Allah bal muuqaalada kamida shirkadda Bruch iyo dhismayaasheeda farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa bal qaar kamida inaad noo sharaxdo wax yar aan eegi doona insha Allah balse intaan u gudbin meeqa sano hadda jirtaan shirkaddani shirkaddan Bruch waxaa la aasaasay 2009kii Soomaaliyana way ka jirtaa Jabuutina way ka jirtaa mashaariicda ugu badan ugu waaweyna waxay ka wadaa wadanka Soomaaliya Jabuutina way ka wadaa marka waa shirkad ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay oo ay maamulaan rag khubara ah oo dhinaca maaliyadda iyo dhinaca dhismaha iyo dhinaca maamulka ba khubara ku ah wadanka Soomaaliyana intii uu hadda jiray ama intii hadda burburka jirayna ayagu ahaa dadkii ku nagaaday una dhowr adeegay marka hadda way u fududahay inay aad wax u maamulaan sababta xaaladihii hore ay soo mareen markii loo fiiriyo iyo xaaladan ay ku shaqeynayaan ba aad u fiican sababta u fiicnaansan waxa weyn isbeddel weyn ba wadanka Soomaaliya ku socda wadanka Soomaaliya dibkii soo gaaray oo burburkii soo gaaray iyo maanta meeshu maraya
dadku ismayna lahayn uu soo gaaray meesha anaga laftanadu waan la yaabannahay sababta xaaladaha aan soo marnay oo khaasatan magaalada madaxda iyo eeriyada aan ka soo marnay iyo xaaladda maanta aan marayna aad bay u kala duwan yihiin waxaan maanta joognaa wadan la dhisan karo dhaqaale laga suubin karo lagu noolaan karo dibkuna uu jiraa wuuna laga yaaba inuu sii jiro laakiin markii wax la isbarbar dhigo farqi weyn baa u dhaxeeya marka dadkeena qurbo joogta ah waxaan aad aan ugu boorina ama aan u sheegaya in ay aqligooda iyo fikirkooda iyo maankooda iyo wax urursigooda iyo diyaar garowgooda ay aad wax uga bedelaan nasiixada iyo talada aan maanta siinaynayna waxaa laga yaabaa maalin kale oo maanta ahaynayna aad uga shalayo dad badan ay aad uga horumaraan waana mahadsantiin aad iyo aad dhinaca kale haddii la fiiriyo ganacsigu waa fursad mar walbana ma taagna waddanku uu burburay dhibaatooyin badan ma gaartay laakiin hadda waxaa socda dib u dhisid iyo shirkadan iyo shirkadan iyo tan xagga ka furiyo qofka maskax ganacsi leh oo aragti dheer waqtigii saxda waa hadda soomaa haddii uu sii daaho waxba laga yaabaa meel walba in laga xirto horta hara guud ahaan nolosha adduunka intay jirto fursado way jirtaa sababtaa xitaa waxaa jira ruux intuu nool yahay fursado dhaqaalu haystaa fursado inuu toobadkeen baa horyaala fursadaha adduunku ma dhammaadaan laakiin way kala fiican yihiin laakiin maanta tataalla waxay tahay soomaaliya maanta ninkii kaaga horeeya oo kaaga hormaraa wuu unkaa horeyne aad iyo aad aan fiirino dhinaca muuqaalada maasha allah shirkad aada u ballaaran qalabkii iyo macnaha warshadihii waxay samayn lahaa alaabta dhismaha gudaha ku samaysta shaqaale ahaan meeqa qofaad shaqa u abuurteen wallaahi shaqaalaha anaku aan shaqa u abuuray boqolaalan shaqaalo yaan shaqa u abuuray iyo intaasoo kambani ilan kambanigu markuu wax dhisahayo shaqaalaha bas kuma xisaabtamayo kambani kalu contracti siinaya kambaniga kalena kambani kalu contracti siinaya matalanba guri baad dhisaysaa nin mutuleelku qaadanaya nin dariishadaa la siinayaa nin finishinka la siinayaa marka shaqooyinka dadka kale aan u abuurano directiga annaka nagu ahayno yaaba waxay tahay shaqooyin aada u badan waana shaqooyinka ugu fiican oo sharikaadka constructionku ay waddanka ay ku hormariyaan macnaheedu dadkii iyo noloshiibay horumarinayaan waxayna ku horumarinayaan hal shaqoo bilowday shaqaalaha adiga bas maanta kuu shaqeeya kama shaqeynayaan guri aad contracta ku bixisaa tagaysaa intaasoo qof taagan oo adiga shaqo kulahayn oo ninba nin ku xiranaya contractor baa jira subcontractor baa jira ku kasii hooseeyaa jira shaaha ku hoos karinayaa jira marka shaqo constructiona markii la galo dib u dhiska ah waa wax aada looga faa'iido marka adiga laftaadi markaad guri aad dhisayso oo kuu socdo aad tagto moraalka kor kugu kacaya shaqadaadi bas meesha kama socoto shaqo soomaaliyeed shaqadii gobolka shaqadii degmada ummaddii oo dhan baa meesha ka socotaa marka abuurista fursad ganacsi iyo abuurista fursad dhaqaale adiga kuguma koobnaanayso maantana dhulku waa dihin yahay meeshaad ka gashana ma aha matalanba hadda anagu muqdisho aan aad uga shaqaynaa yacni haddaad maanta ama kismaayo tagto ama baydhabo tagto ama garowo tagto ama hargeysa tagto fursadda meeshii laga sameeyaba maanta soomaaliya waa fursad shaqaynaysa oo macno u samaynaysa waana tan arrino haddaad tiri haddii lagaaga hormaro waa un lagaa sii horeynaya sababtoo ninka kaa hormaray riski buu qaatay dhiiranaan buu qaatay wadaniyad buu qaatay wuxuu kale uu qaatay oo muhim u ah xoolo iyo maal inuu iyo muruqba uu geliyey waddan adigu dad nin soomaaliya aad ka maqasho inuu leeyahay waa waddan burursan waa waddan dagaal ka jiro waa waddan aan la tegi karin hadalkaas hadal soomaaliyeed ma aha that language waa sax anigu qofka kale waan ka yeelayaa sababtoo ah ninkaas dhulka hadduu burursan yahay adigu kaa burursan yahay gurigaada maanta hadduu burursan yahay adiga buu kaa burursan yahay marka kuma noqonaysa xal ama kuma noqonayso inaad ku marmarsiiso gurigaygiiba iga burursan su-aasha wata gurigaad ka burursan yahay dhiso dalkeenna waynu dhisan karaa laakiin diyaar ma naha inaan dhisanno aad iyo aad farsamayaqaanka ayaan eegaynaa dhinaca taleefanada waa soo dhaweynaynaa fikirkiina waxa kaloo la oran karaa macnaha saameynta ay leedahay howlaha aad haysaan dhul cidlaa markaad dhistaan yacni waxaa ka abuuranta nolol agagaar ku meeraysan oo dhan marka intaasoo guryeyn for example iskuulladoodii wato waxbarashadoodii wato ceelashoodii iyo biyahoodii wata dadka eriyadaasi degan
يعني waxay u abuureysa fursad iskuuladaasi iyo ceelashaasi iyo biyahaasi iyo magaaladaasi iyo tukaamadaasi ay ka soo hatta waxa kor u kaca value-ga wax la yiraahdo qiimaha dhulkaas oo dhan la degan yahay taas lafteeda soo dalisnimada ka mid ma aha annakana waxaan haynaa business case ama dhacdo rasmi ah annaku haynaa markii aan Dar es Salaam City dhiseynay waxaan lagu eedeynayaa meeshu inay fog tahay magaaladu ayna xagga u soconin xoolahi meesha la galiyo oo xoolo dhul la galiyo laakiin ayna munaasab ahayn laakiin maanta waxay noqotay Dar es Salaam City Soomaaliya ninkii raba inuu dhul dhiso guriyeyn sameeya meesha kali ee la soo dalishanayo oo ina meel kale jirin sababtoo ah Dar es Salaam waxay keentay aqalka ah magaaladaas dhan inay Soomaali dhisi karto waa mid midda labaad dhulku markii la dhiso waa un dhul aan dhulkii Dar es Salaam maanta waa qaali intaas oo qof shaqo ka heshay guryihii maalinkii Dar es Salaam la gadaya laga yaabo in qaar kood 400 oo dollar joogeen maanta lama goyn karayo waxay noqotay xaafad caan ah waxa xaafada galiya haddana investment ba ka jiray ba markaa fiiriso bunuugti ay tagayso oo ay rabaan inay maal gashadaan dadkii dibadaha ka yimid ay tagayaan marka Dar es Salaam hadda ma aha meelaha aad loo market gareeyo dadku ayaga hadda aada dadka la kala qoraa ayada iswada waxay noqotay shirkad gees u saabsan salaam property baa la abuurantay buruugti baa ku xirantay nin kasta oo raba inuu shaqaale leh oo shaqaaliis raba inuu meel u dhisto Dar es Salaam buu aadaya dibadda dadka su'aasha ka waxaynaya oo raba wuxuu ku leeyahay Dar es Salaam sito yaan raba hadda markan xamar ka soo tagaya waxa la bilaabay faces cusub oo boqolalan guri aba hadda la bilaabay oo la rabay in degdeg lagu dhameeyo sababta loo dhameeyay dalabaadkii ayimid marka Dar es Salaam hadda ma aha meel la market gareeyo waa meel ay dadku ay ayagu ku yaacayaan oo rabaan aniga shakhsiyan hadda kula hadlaya guriyaha Dar es Salaam hadda u horeeya anoo shirkadda ka shaqeeya ala yiri hal aanay war guriyaha aan mid in qabsan anoo joogay iga dhamaadeen xaqiiqatan ninki saaxiib yiri war yahay guriyaha lagu haya anoo taagan oo ka shaqeynaya ba intaan xafiisada iyo meelaha ku jira shirka ku jira guriga iga dhamaadeen waa xaqiiqo waa yaani waa arin aan aniga qalbigayga ku soo hartay oo rifaysas kala sugayaan laakiin kan hal guri wariya halkan guri qaado ninka saaxiibka kugu dhigan halkan guri sii arinta way dhamaatay iska ma insha Allah aad u maadsan walaalkay waxaan leenahay adiga laftigaagu daawanayo hadii aad tahay mid dadaalay oo dantiisa ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya goobtu way ku furan tahay maanta Axmed Cali galool baan la jooga iyo shirkada shirkada Bruch Brito wiig soo socda waxa laga yaabaa hadii aad leedahay adiga tahay la soo xiriir barnaamijka hadii aad isleedahay yaa adiga laftigaagu waa dadaasho dalkii wax tarto yaa waa info waxaan leeyahay dalis@somalicable.tv noosoo email gare sidoo kale na soo wac hadii aad tala iyo tusaale haysid dalka DR ma u tahay wala noqonayaa bal yiri dib u dhis badan baa wadanka ka socda oo maqlaysan walaalkeen waad u jeedeen sawirada laamiyada constructionka planning inta socota inta soo socota yani waxaan leeyahay soo booqdo insha Allah more information waxaad booqan kartaan website-ka ah www.bruch.so Soomaaliya la soo gaabiyay dhinaca kale hadana soo noqono wadankii baad hadda ka timid shirkadana maad u timaadeen dhinaca hadii la fiiriyo waxaad aaminsantihiin Soomaalidu inay boogaheeda dhanyato oo isku filaato oo dhahdo dalkayga waa dhisan karnaa anagu naga dumi dhinaca kale hadii laga fiiriyana Soomaali waa tan madaxdeedii mas-uuliyiinteedii maanta kuwa xalay yimid iyo kuwa caawa soo guuranaya kuwa birriimanaya London baa la wada yimid oo tala iyo tusaale iyo kala waxba la raadin maxaa ka filaysaan ganacsata daadtii shirka London intaana ku iman bal qofkaasan qaato halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah aa walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlay isku bilow magacayga saare iyo waliidaha kowde kow guryahan walaalow meeqa guryahan waa meelan ku gaarnaa waysnay basbor weyn ma haystiye maamo hadda dhow imaata ahay kowde kow suu yar ani aan dhalaa u rabay hey mashaallah waa lagu sheegayaa oo sidii oo qiimad ma suburroogad horta dhulka ma ada iskala mise waa sidii keyo kala waa walaalkayga kaaga jawaabaya laakiin waxaan ku leeyahay wiilka yarka oo dhashay waxa ku dhahdaa www.bruch.so information ka soo horta gala laakiin su'aash inteeda kale walaalba u diray
guriyahan Dar es Salaam waa guriya oo hadda meeshan ka muuqda meel kasta laga helaya oo aad hadda Soomaaliya la xiriirto haddaad bruj.so gasho guri aad leedahay super loogadiisa adaa iska leh haye Soomaaliyana Soomaalidan dhaqankeena waa naqaana adaaban iga qaadan doonin guri aan super looga lahayn haye guriga gado Dar es Salaam tag ama shirkada buruuj u tag waxa tiraa guriga kale meel kale laga dhisay aan u baahanahay gurigaada markii la dhiso la diyaariyo super loogadiisa adaa iska leh mararka qaar kood waxa laga yaabaa super loogadu inay ka daahdo haduu bangigu ku dhisay oo damaanad ahaan laga hayo ma dhisay dam markaas oo kale guri super loogada adaa leh aday kugu qoran tahay gurigaada adaa iska leh laakiin waxa laga yaabaa inaan ayadu gacanta kugu jirin oo lagu dhaho intaad ka keenaysaa laakiin gurigaada waad kareysan waad ku noolaani hadaa rabto waad gadani wax isbeddel oo weyn oo meesha ka jira ma jiro laakiin waxa laga yaabaa bangigu inuu ku dhaho hadii bangigu guriga kugu dhisay inuu ku dhaho waa ku haynaya markaad dhamaysan guriga warqadaada aan ku siinaya haddana xuquuqdii kaama dhumina guriga hadaa tiraa waan daga waa degi waad kareysani waad gadani waa saxan habariir maah waa saxmay adoo ma santa walaashi ama kan lacagteeda kaas aan wato oo anigu xigeysa gadaa yani sida hadda habar guriyaha loo kala gataa amal inta la doon meesha dawladda meesha wax lagu gato lagu kala wareego wixii cadaamada wareegaha waxay go kaamil hadaan wato ha waa saas ruux amarku guriga asa lacagtiisa gadanayd waxba uga ma baahnaa waa tagaysa lacagtaada la bixiso bar loogadaadi baa lagu siinaya tayti liiga gurigaada lagu siinaya waad kala baxdeen ba nootaayoyinka lagu kala wareejiyo oo aad ku kalsoon tahay ba yaa tagaysa waa lagu kala waa lagu diwaan gelinaya gurigaada adaa iska leh taas waxa weeyaan waa yoom yoomayn way wax weyn ma yaa markii hadda ani hadda qof oo baasaboor weyn oo hadda fag dhig karta ma ii qofka wadankan kula xariiray oo hadda qof kale ani xaggii joogay taas adaa go'aanka iska leh adigu qof aad wakiilan kartaa qasamaha adigu inaad meesha adiga joogto waxa weeyaan waxaad samayn kartaa ruux baad wakiilan kartaa wakaalad qoreysaa meel baad tegaysaa wakaaladaha laga qoro oo haddaad ingiriiska joogto kalanoona kala tegaysaa meel oo notary public aad tegaysaa waxaad leedahay hebel hebel iga wakiila warqadaasaa la gudbinaya ruuxaasa shaqada ku wadaya wax oo adiga hadda inaadan baasaboor lahayn iyo inaad lahayn iyo inaad safri karin kuma xirna inaad dukumenti leedahay meel dukumenti laga qorana tagto waraaqana qorto oo tiraha ruuxaasa hawsheeda ii waday unbay ku xiran tahay dadna qaraabo oo kuu joogaan aad wadankii baad ka timid oo dad waa wada haysaaba aad baa umaadsantahay walaashay aad baa umaadsantahay walaashay waxaan isleeyahay xoogaa waqti kugu filan waa ku siinay insha allah I hope in inta walaal uu kuu sheegay ku qancisay wixii akhbaar dheeraada iyo arrimahaas oo faahfaahsan gadashada iyo iibsashada iyo xuquuqda iyo sabarloogada iyo yaa waa bruj.so ama .so so somalia ah waa www.bruj.so insha allah halkaasaad galaysaa su-aashaydaan ku noqda shir kalena maxaad filaysaan maxaad higsanaysaan waxaad la timaadeen fishin iyo idinku hami iyo qorsho aad higsanaysaan idinku la timaadeen mise waxaad halkan u timaadeen inaad degeysataan bal wuxuu ingiriisku isugu ka yaaray horta shirka la dhan dee waa shir soomaaliya ama dowladda soomaaliya looga yeeray ganacsatadana waa loo yeeray ganacsatadana tiiman baa matala dadkaas maan anagu ka mid nahay yani jambar bay soomaalidu leedahay hadda oo sharciyeysan oo waxba bedelo hay-ada shirkado kale oo business oo investment ama gurubyo badan baa jira shirka London muhiimaddiisu hadda ma aha inuu dee wax laga darsanayo oo laga qaadanayo bas ma aha muhiimadda waxa weeyaan un meel kasta oo Soomaaliya dhaqaalaheeda ama waxeeda looga waramayo wixii dhaqaale marka arinta ku jiraan bal inaan dhageysano fikirkanagana aan ka dhiibano wixii hadda aan wadnana aan soo bandhigno marka muhiimadda shirka un London waxba kale aniga kama soo qaaday waxaan ka soo qaadayaa Soomaaliya mar haddee heer marayso lagaba hadlayo heer waxaan soo maray aan lagaba hadlaynin yacni in waxaan taala wax xusuustaa ka horreysa yacni Soomaaliya maadaama laga hadlayo ganacsi laga hadlayo inta ganacsiga ka khusayso baan anagu rabnaa fikirkanaga inaan ka dhiibanno haddii nala dhaho wax soo bandhigana soo bandhigno
marka anagu Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed mar walba diyaar bay u yihiin meel kasta oo ganacsi Soomaaliye laga hadlayaana inay fikirkooda ka dhiibaan wixii laga dalbadana ay keenaan ayagana way aad iyo aad baan mahadsantahay insha Allah qofkii xigan siinaya hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum وعليكم السلام ما انت حاولي دي بابا هاي قريت ورقي مي سودو ما سودو ولا شيء ولكن ودو هاي هاي وحن ربي ان انكو ايدي ولا اللي محاية هاي تو ان حمر كلي على قد السيام مسمي لك الواي حتى نصوق قلي لما صعدو برنامج كا وان شاء الله ان شركة بروج حمر كلي مي واحد استا مسمي لك الواحد استا مشاريع ده بروج كانت هدى الصعدة وقت كان حاضر كاوحي كالصعدان inta badan ee Soomaaliya inta badan ama si jamaaci ah uga socdaan ama ka socon si madmada laakiin mashruuca hadda ugu waaweyn xamar bay ka socdaan laakiin way jiraan mashruucyada la balan gareynayo anoo hadda soo bixideed hadda aan soo baxay waxa ahayd inaan garow tago waqtigii baan ka gaari waayay oo mashruucyada way ka jiraan gobolada oo dhan mashruucyada si yar yar iyo si badan baa looga sameynaya laakiin buruuj dhismaheedu waa wadanka dhan bay ku wajahan tahay meel kasto oo mashruuc ka jirana way tagaysaa meelana deegaan ay u noqonaysaa mashruuc oo ay ka fulinaysaa madal muqdisho kale garow oo kale ee kismaanyo oo kale ee magaalooyinka waaweyn weecna magaalooyin ayuu ay mashruuc ka fuliso oo ayadoo bunuugteedii iyo investors madmaal gashayaasheedii iyo qalabkeedii wadata weeye laakiin hadda meesha isku diyaarisay ay rabto wax badan inay ku tasta gareyso waa muqdisho intaasna waxa naga kaafisay oo run ahaantii wax badan aan ka faa'iidnay dhismihii shirkadu ay gashay inay Dar es Salaam city dhisto ba waxay meesha ka soo baxday inay dhisi karto magaalooyin badbadan laakiin wadanka oo dhan waa dhisayna waana u soconaa dadalay adiyad adad ma santa walaashay waxaan rabaa markii inaan weydiiyo kale idinku ma qofkii dhul haystana ma u dhisaysan oo dhulka waa u dhisaysan mise idinku guri aad dhisteen oo kaliya ayaad iibineysan labada noocba waan haynaa anaku waxaan u haynaa guriyaha anaka aan dhisayno dadkii dhisanayaan waan u dhisaynaa ruuxa guri la yimaadana shuruuda jira shuruudaha asbaacsana loogu dhisaayaa marka anagu shaqadanadu way socotaa weyn weyn isgarab socotaa inta anagu aan dhisayno iyo inta aan dad guriyo u dhisayno way isla socdaan marka ay shay waa sameynaa anaga guriga ku dhisaynaa guriyaha anaga dhisaysa waa ka gadanayna naqshad waa ku sameynayna tala dhismo waa ku sameynayna balaanin ina yaani ina guriga baashin dhigiray design ku sameynayna marka wax kasta oo ku saabsan dhismo laami hadaan rabto lagu dhisaaya yaani ganacsi nooc walba oo ku saabsan dhismo waa ku jirnaa waana lagu iimaana hadaa la idin okay ma sha Allah adiga laamiga san ku xasuusay Cabdi Samad hadba ma santa walaashay farsamaydaanka ka codsanaya bal dhinaca in sawirada meelaha aad digteen iyo laamiyada aad saartay hal qof oo kalaan saasiinaya qadka hormay ragii aan laamaanto dhan noqdo hello assalamu alaykum السلام عليكم. عليكم السلام عليكم السلام متوفى مسواه كان حلمان لي مقع عامين بكليه يا اما ويران وسيرك حين لي سيني والسلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته وربل وربا وحان يرعاوا هدي سياسه لا اورن لها بابا هو اسكو نقول لها رجع هذا هذا دفاعيه ولا نقول يا بالي دلكار قربها ولا تغي هرت مقع عامين ميشا كسهدليس اوكي waxaan ka soo hadlayaa imaraadka magacaygu waxa uu Cabdi Qadir Umar Ciise waxa uu reer Sweden markii hore waa ahaa marka nin kula fadhiyo waxaan maleeyay reer Sweden ahaa markii hore marka waxaan u soo wacay shirkadda Bruch hadda program gadaal baan ka soo gaaray ismaya sheera ay tibun plan ku saabsan special garow meeshaas ayaan aad u xiisaynayaa marka haddii ay shirkadu tahay shirkad wadanka oo dhan dhisay dhulkii garow uga baahayn ilaa iyo intay rabaan waa loo hayaa marka waa weelka badii maanay walaalkii garow insha allah waxaan soo wacay marka haddii ay jirto cooperation lagu baahan yahay iyo haddii garabsiin waxaan rabnaa wadanka dhinac walba ka dhismo marka asmad Puntland uga sii uga baahan yihiin oo dhismo ah hadaga la soo xiriiraan taasoo soo wax shirkadda anaka aan u shaqeyno waxa la yaa qodax general trading qodax oo imaraat xamdulillah hayo jazakallah kuma qalaya
وماركتينج ودا شقين قالوا سو دوين هي اما شركه ولبا او ربطا اني واخ لو ودا قبسي اما وحوا سو وحان هدا كهدلين اني ودنكا سوماليا ودنك لو نقدو لو ودا قبسدو هدا وحان كهدلين غوري ان ديسينو او انتا سو قف او اني اغو خيرنم اي واخ كديسايسو marka anaku waatan hada idin laha safarkaygan hada aan imid waxay ahayd bishan inaan 10keeda joogo garowe oo dhul weyn laga qabto eeriyada marka qorshaha garowe waa ku jirnaa ama Puntland oo dhanba meesha wax laga dhisayo xiriirada fiican hada waa la leenahay dad hada joogo oo meesha daraadad u joogana way jiraan laakin walaalkeen hada sidoo hada uu ka dhawaajiyay diyaar baan u nahay wixii wada shaqeyn ah shirkad walba oo Soomaaliyeen way soo dhaweynaynaa sawta aqli iyo xikmad badan baa laga faa'iideysanaya iyo macluumaad aan hada annaga kaagtanada oolin aad baa u mahadsan tahay bal qof ku xigan siinayna hello salaam aleikum akoo ma qofkaas cabaar busugayay soo noqan leenahay walaalkay dubay ka soo hadlayna wad maqashan leenahay and for more information dabcan wada shaqeynta iyo contact details kana waa bruch.so ama hadii aad inquiry raadinaysid inaad macnaha fikir ahaan u soo jeedisid oo dadii this is who I am iyo sidaas aan wax u doonaya waa info@bruch.so.so waa info@bruch.so مسؤول كان أو كمدة مسؤولين تا لنا عهور مرنتا إيو مارت حرير كعالمي جنا وأحمد عبد جلال ريفرنس أهم وضع هذا كرتا ده نبي كوتل ما مانقوله أو كاسة أتبع أمة سنتين مركلا نقول لنا يا ذي قلفت جاكو ما أنت خير لاسية أحمد عبد جلال با ندي رجلي أحمد علي جلال با ندي رجلي لكن تمر ويجي صوص على هذا لقيا مركلا صو حرير مانقوله برامجك وقات وحلاه و تلديس صومالي كيبل دوت تي في الو السلام عليكم السلام عليكم ولال وعليكم السلام اي بل مغاغ ميشا كسودلس كوبلو سودو الو لندن انا كسودلها اي ايو عربا ما برنامج كان دغيسن اي كود اه ان غوري او معنا او حمر كويا لو دكامن له اه صدح دكان او ليهي حمر وينو كيالا ان وا بوسيون في عنا غنعتي انا واي دكامدن حد وا اسكا دكام خور اسكا قديم اه واي وحان ربا ان دوك انتين دغو او لاي ديسو كمباني هداي معناها دوكي انا اسكا اي معنا اسمي انتي انا دبقو اني ان ربو هداي ديسان معنا ما كان معنا ان ديبوسيت عندي كرا sidaan macna oo ay macna oo macaamishada oo local macaamilona ma bil bishii intaas maan bixina bishii alee la bixina inaan weydiyaa rabi ay brother si fiican buu fahmi su'aashaada fadlan ahmed aad baad u mahadsan tahay qadiyadaas maadaama gurigu uu ku yaalo magaalada xamar uu ku yaalo sida adiga aad u rabto laba arimood weeye guriga hadda shirkadu rabto inay ku hagaajiso renovation lagu sameeyo lagu diyaariyo oo lagu waxweeyo oo oo caadi wala sameyn kara hadaan rabto gurigaadu qaliyad ku saabsan in gurigaada lagu maal galiyo oo gurigi lagu dhiso oo lagu habeeyo proposalka iyo saad wax u rabto waad qaadanaysaa waxa tagaysaa xarunta bangi salaam ee ku taala matalan ba xamarweyne teamka investmentiga qaabilsan ama maal galinta qaabilsan teamkaas ba ya iska la go'aanka iyo jawaabta hadda adiga i weydiisay bixinteeda ayaga iska leh adiyad adba dumaad santahay een waxaan u maleynayaa halkaas inaad raadka ku baxay insha Allah een sidoo kale waxaan ku sii tilmaamaya waa info een @bruch.so emailka sadaa dirtid oo fikirka waxa aad raadinaysaa u sheegtid iyo lagu sii hagaaya qolada saxda iyaga kugu sii xiray insha Allah een aad baad u mahadsantiin een waxaan leenahay oo barnaamijkii daldhis een biri maanta walaal baa noo martiya Ahmed Abdi birta aan Maxamed Cali Galool aan dhahay mas'uulka dhinaca horumarinta shirkadda Bruch iyo waliba xiriirka caalamiga maanta booqasho noogu yimid magaalada London shirka London ka soo qayb galay adiga laftigaaga hadii aad tahay mid dadaalay oo dantiisa ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya uu ku furanyahay barnaamij kula soo xiriir waa daldhis@somalicable.tv dhinaca kale hadii laga fiiriyo dhalinyaro waxaa jirta tahriibka la sheegaa dhalinyaro ka quustay macnaha oo leh inaan dhoofaan raba wax walba igu qaadato laakiin fursadahan oo kale marka la sameeyo 500 qof 600 qof
يا ان ان not only شنتاس بقول يلحقها بقول كلية معها هل كي قف بيكوس حرنتها تمن قف يعني رتشدة يهدي ديله ده ودك قب وين بيكم التعزمة أنا يدك كوكل صورة أنا ضل كود حتى مركي أركان لامي كان عصب وريان غرغروح ده بدن هذا واحد لما يرتا يو ودك ضدك يعني هجرة الصومالي ده عم ودك إن لقصوا قح مرحلة بدن بيصومرته مرحلة هذا يصومرته وحويا المرحلة ده الاستحيني يو مرحلة ضدك أي قحيين يا مرحلة ضو أيكوس عبسان ضدك إنه يجب يقوس شيء وقحيين تن هذا مر كان ودم إنه ودم بيسهد أنا كان هيسه توحين ضدك إنه الدراميان إنه يقوسان ودم كي كن يتجبان خرمر وسنجرين روح مر كا سجع دقائق يبا حتى قحيل لما ديه كريان دقائق بالدها المجري هذا كوجوي بعاو إسكا دقائق يبا سدوا أوبا حيبو أوبا حيبا أسمع لفتي اسمه وجمال وصعد مال وصعد مركز اسمها هذا يهرب مركز هذا وضن كله ربع إن لقى السماء يسان وهلا إنه وحي وحي بالله وطهي إن أرنت عصور ماتوا لكن أرن هل شركة يا السمين كرتماها وأرن أباهن سومالو لأن كقائب قادته ضدنا أيه جاميا دولة كقائب قادته جنا عصدته كقائب قاتان هي أداها إنترناشنال كقائب قاتان مجتمع الصومالي ده إنه يدو كل يده إنه كقائب قاتان ودب ودسكي ذلك مورال أهان يا معنوي أهان با بيقبهان طاي مركب مشروع والبا وصدنا هذا كوبيس جريسن معناه هذا وحويان ومشروع جوجينية إنه يدتكو أما باللابية إنه يدتكو كجوجان إنه ذلك هذا كبحان رجع روح وحب كحنا يا ورجع الآن هدول رجع وهلا محار روح كحنا يا أديان أديات بنقول رع سنة هاي إن أحيانا رنتي إن سال صغارن كره ما لها قروح هذا بدن أو يكون تعبيرته إنه وده اللي يربى ذن هبك فانا إنه ودن كود إنه قروح بدي سو صور الكرامة وغيركم إذا مرة اللي سيد قفكم حق سينا يا ألو السلام عليكم عليكم السلام أبوك رفعته ولا والله في عنا وحلي وضياش ونقول لها يعني إسلامها الوجه كل الجني ديار بتينا رهيك ودن كل قطان وبرنامج في عن لكن ولكن واحد ويدي ما نعم وجرياش حيزينا يو اللي اسمه هي النقشة دي أمان كدك يا سوقي أمان كدك أمان كبدك مكو أمان يا بقولك بقول الله قوة الله سوقي هاي بقولك العقبة قشان كران ويجور كران صاما لكن بدنا أمان كي سهر معلم قفل الدلا وزير للدلا الشرع ضرب إيه معرفة وحكارس وحول بأمان كهوري مقي الدولة دي معرفة أدوماه سنتهاي إن دور كتجربة على كلا سارة ده كقار يديله كجرت قار كرسي فده قلت يعني قار قوستي فضل عرفت سؤالها سكلم حاجة جوابتها سؤالها سكلم يلا أمانكو أنت مقدليته بعد هذول كتكتير ميلو بحبض كاميرا يسي وأتناني كمان كورة حبض وحلا حلقة لكن هل شيء بان ربا أنا صحنف وياه لينين كبرد ولا شيء ويسحسنتهاي ميلا أمان كجرين يا لما تيكرو لبدن باك جيرا لكن لقدا سوحان سلا يا هي وا لقدا نيك انغريس كو عدانك اولو لا هادلها سومالي لقدا كسوغي مال سوتو ادو حدا سدان تراهو معناه هدو ودن كو سيده كو سيجرا وا نينك انغريس كا حق كولاي انو كو دو سوماليا دغال با كسودا امنينا كما جيرو ما مال غشنايو ما نتغيو ذاتس لانغ لقداس وا لقدي نينك انا سوماليغا اهين ماركا وا كو وافقسنا هاي هذا ربطه أرنت هذا أتكشف قيّن كه كذا واجسي إن أي هرجشوا عادية جانت هذا كجرتها وأنا أذو وضن كذا أو قلعت أنا مال ما ها أذو وضن كأنا تكتو هذا أنت تقولي كده ستو قولي لك رأيو لعكتي لجليو شقاليه لقادو لقافة إذا قولي هذا سنة كصعدو لعك لقاهلو لكن بقول لهم كن أو قبل هذا أرنت هسميان أمني جيبات قيف كقاضي نلاش جيبات قيف كقاضي مركه وحنج علان لها سوماليد ولقد إنهم بدلوا وأن كل هذا الله لقد سوماليات أن كل هذا الله أن رهنا جزاكم الله خير الله يدين سيو لقد سوماليك وحويان ضل كيجا وجوانيان خبا إنهم دميو ويلش هذا أشقى الآن وأن خبا إنهم شقسيو ضل كي أرسيد أباهم بان خبا إنهم لسه وأتان كلها هاي إني إنفستمنت لا سوبيو بالله وحي أطهاي إني لقى جوكسدو لكن هدي عن راه وضن كي وأمان اللي ما أذكر السؤال ماشة طالب حويان هذا هو هذه يا هذه
لكن دلك هذه ما يهي مركا هو سؤال هراء الله ور صوماليا مركزتا وانا لو تشدي امن حما جرت ور دلك لو ما تشنين ادنكا كتشدي اي ودنك ها لو تشدو ودنك ها لو اادو اديان ادبد ما سنتهي احمد علي قلول ان رنت رياض ديرن وحرجينيا اني ولا شيء ادو قنعدي ان قف خيان سينيا هلا السلام عليكم وعليك السلام ولا الله ايوه سولو ولا لي ولا نقنيا ولا يير ودنكي ولا دسنيا ولا تغيه هيي بحر ولا لنا يويديو qofkii raba inuu maaragtay dhulkiisii dib ugu noqdo laakiin aan qarashaysan horumaris ah sabab guriyaha uga qayb qaadanaya walaal qofkii raba inuu noqdo guri gato aan qarash horumar horumaris ahaysan ha oo raba inuu maaragtay guriyahaana ka qayb qaato oo ah oo bilbil uu heli karo laakiin deposit-kii markaas ma heli karo oo group badan oo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay dib u noqdaan dalkoodii لكن لحتى بالبشعة حين كرا لكن لحتى هرمار اسكاهو بدان عن وذي هايسن قارنة يلي كرا قارنة عن هايسن هاي ولكي أدد ما سنت أحمد هاي وفكر أدو في عن وفكر كوب لابت شركة بروج وشركة لها كلا كحران ربا إن أي أيضا أي كاوان أو أي مال قليان كمقس بنيد مرمركة قاركود إن أدو العكاش إنت أدو وضطو أد قلطو وضطك هايستا لكن هدي روح وديار ويهي إن وبلول بالعكتي بحيو أو وكمد متجاس يتاس وجلية وديار ويهي قبلها هاس أتشيجس يجربيها أتشيجس ويسديوان جلينيان ويسقريان هدي إصلاح صعدان وينلاص وحريريان وأرين هرجليس صعنا سنة ديارنا وأنونا هاي وحي تفاصيل أنا مركل كرمو الله فريستو وأن جلينا وأنا مشروع جرا وأنا مشروع أنك وأنو قطرت كون قاضني روح أنا وحبك كهينين إنا وحبسينه إنا وحسينه مركز ديار بعرفين تلقوه هاي تيم كذا إسكوسو دو شركة الله صحرير الصاد ديارية يدين كجروب كدي من مالها عربتان يا مالها عربتان إذا جوري كدي ستان مالها سب وطن دين والولا تلينا يا قيمين بالولا سو بينا يا ديزاين بالو سو بينا يا أنا كواحد نوجوجنا إن أنا ضلك دب قدسنا نوعي بدل ما ضلك دب لا قدسيا أنا كلفتنا دو أنا وضنك نجي إنا وحق لي نوي marka diyaar baan u nahay soo dhawaada arintaasna Soomaaliya oo dhanba diyaar baan u nahay inay ka qayb qaadato laakiin waa in dadku asoo nidaamsan soo wax u bixinayo siduu yahay dakhliga intuu heli karo anakana waxaan soo bandhigi karaa shuruudanadi marka hadalkaan waa hadal af ahaan hadda aan diyaar u nahay shuruuda iyo wixii ku xiran markii wax ay rasmi noqdaan baan ka wada hadlaynaa insha Allah adi aad macnaha dadkan oo kale oo hanki ku jiro hamigi ku jiro go'aanki gaaray inay wadankii ku noqdaan dhinaca kale idinku xataa dhaqaale ahaan ka fiirin dhirigelin in ka qayb qaataan dalku ka faa'iideeyo noqoshadooda waa waxa la oran kara dalka dib u dhiskiisa dhinaca kale ka dhirigelinaysan gabagabadii barnaamijka waa maxay fariintaad ugu dambeysa fursad baan ku siinaynaa magaalada damartii aad ku tahay ayaa salaamaysa globally adduunka iyo soo dhow taqa ugu dambeey aragu Soomaaliya dhan baan u shaqeynaa Soomaaliya dhan wa salaamayna meel joogan reelana wa salaamayna maadaama ay joogan laakiin fariinta aan rabno in aan dirno waxa weeyaan ruuxu inuu jismi ahaan u noolaado oo heekal ahaan u noolaado waxa ka fiican inuu moral ahaan u noolaado Soomaaliya hadaan rabtaan in aan caafimaadaan moral ahaan inaad u muurtaan wajigiin inuu nuur ka baxo waxa weeyaan dalkiina dhista dadkiina kaalmeeya dalka waxa ka jira abaaro sadaqooyinka nuur baa lagu helaa cimriga ku dheeraada waa lagu caafimaadaa laga bilaabo maanta waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogan ba aan ugu baaqaya hal bow ninki heli kara inuu Soomaali ama dadka Soomaaliyeed uunan maanta uusan ka hagranin marka khair Allah idin siiyo waana mahadsantihiin dalki hal dhisto sadaqadii hal la buxo moraalka la soo celiyo dhaqanka la soo celiyo dalkiina lagu xirmo mid kale aan ku kabayo waxa weeyaan qasab ma aha horta inaad noqotaan kelimada noqoshada aniga kelimadaas wali taxafud baan ka qabaa adoon noqonin oo halkan jooga ba dalkaada maslaxa ka abuuri kartaa ilmihii aad rabtay inaad celiso markii hantidi iyo dhaqaalahoodi Soomaaliya lagu abuuro ayaga dhumanaya oo tagaya dalka hadaa doontaan jooga laakiin maslaxadii iyo interestihi iyo dhaqaalihii dalkii galiya dadku ayaga aadaya adigu iman diraysid ilmaha ayaga tagaya aadiyan
هذه هي دوما سنتهاي نوحي اخبار ديرادا ان شاء الله وبروج كونستراكشن فرسميدان كايا انتسي احولا بضن بغوان قوليه ديسان لامية ديسان بيه قدان يعني هولا ادو فربضان مركعان الله صوب بغضا ان شاء الله وبسايت وحي مور انفرميشن يا اخبار ديرادا وبروج .so ميلا جوكتانبا ديستا دولكينا يعني دلان هاي برنامج كدالي صدان هانو حالينا ديك لفتقابو دي اتاي مي دادالي او دن تيزي كاد كاد دلكس وحتري برنامجك كفرين هلا سحرير وادل ديس اد سومالي كيبل دوت تي في تاني كانو كل انتم كل ميدونو واني اي مرتدي دقالقه فرسمي قانده او ان له دمانتيو ديستر بلكين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.